dhinaca hablaha yaa ahaa jilayaashii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay waa agtarada caawa halkan abaalmarinta lagu guddoonsiin doono waa tuma The nominees for the 2020 Actress of the Year: Naciimo, Jookar; Sofia Tusmo; Marisa Carbon; Muna Arta. Ay dad badan u sharaxnaayeen inay caawa abaalmarintan nasiib u yeeshaan. Marka aan furo ayaynu ogaan doonaa gabadha aan u yeero waxaan filayaa in aad sii doontaan sacabkii adduunka. Ii yara dulqaata inta aan warqadda furayo. Waa tahay caawa waxaa nasiib u yeelatay aktarada sanadka dhinaca haweenka ka qayb qaadashadii Somali Museum iyo kaalinta ay ku leedahay dhinaca jilidda. Waa tuma, waa Naciimo Jookar. Go Naciimo, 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 Naciimo. Awil, dadkan kuma yaqaanaan laakiin adiga inaad tahay comedian. Wayn. Naciimo hadii comedy ay cid noqonaysa caawa adiga ayaa abaalmarinteeda lagu siiyay. Annaguna adiga ayaanu arday ku nahay. Cusbo, yaa? Masha Allah, tabaarakallah. Waan salaamayaa dhammaantiin dadka meesha jooga. Inta naga maqana dee waa iska COVID-19 iyo Somali Museum 2020 isku soo aaday. Fursadana waxay noo saamaxday inaan dad yar oo kooban. Oo dee waxaan dhihi karaa caawa waxa meesha jooga waa Somali Museum Family. Qof kalena ma tarafo, maasha Allah. Waxaana each of you idinka rajaynaya inaan isla shaqayn doono insha Allah sanado fara badan. Waa salaamayaa dhammaan intelligence meesha fadhida. Waaweyn, Queen of the Voice fadhida, Hodan Cabdiraxmaan. Dalmaryare oo maasha Allah aan ka liidanin. Iyo dhammaan aktarada yaryar oo soo koraayo meesha fadhiya. Dhalinyaro yaryar bay u badanyihiin kor. Dee wiilkii kaamarada looga daba dhacay Siyaad Siciid Saalax. Iyo dhammaantiin bo aan salaamayo. Aad iyo aad. Oday Oogle. Maasha Allah iyo Qaalid. Dhammaantiin dee magacyadiina ma soo koobi kara iga daaya eeda. Yaa Allah. Waa idin wada salaamay. Waa tahay Naciimo Jookar waxa ay ka tagtay waxa ay sheegtay wiilkii kaamirada looga daba dhacay balse waxa ay ilowday sawirqaadihii sanadka waa Isma Muuse oo halka ka soo eegaya talo waxa uu leeyahay Naciimo Jookar caawa maxay ugu ilowday Ismaaciil Muuse hadda koor xaafuun anoo malaay weyn soo qabsada asagoo minashiibi ay xiray waa tahay waa canshuurtii baad bixin weyday sida aan filayo Naciimo Sahar Cumar Dhuulaan ka tagay The Legend of the Legends waana qofkii mudnaanta lahaa waxaan tahay saaxiibaday hodan waxa umaleynaa wax badan u xiisay oo xoogaa